سعيد أدق عيوري وأود وينك يوري قف كي أنا جاي له الله أما ضد كاي معه يا ويد انتانو ولا واي سفر كي ودم بسال أود وينك تي واحد كتل ما لا ضد كله نصما نارك تلك لا تكف عنتو جدا شكتي هرت حداد هذا شو أنا باكود يا رو جواب تادي جوابت هذه أنا وباكو هي صامت قال وايو مر هذه دي عن سلطان كو هي أرجع جينا هي بيت كا قبل صدت كأنا وباشرة مر كهارة وها أن هم بليانة يا لبض حسب معارض أغلبية دا سومالي لان هايستا مر كالقياسو بقول كيبا سجاشن يشن هايستا بلشدي إلا بري إلا قلبيدا يسوى مرين سيدي ودا تشيغا يلسو سميين سيدي درين كي دادكا أي قبين شركو دي جرا إدوان همبليين ايا واحد كلان همبليين ايا شعبك في سومالي لان آدو فراها بضان له إلا بضع حسبي معارضك إسبهايسك تاجر سن سيدي أي وقصوا بحين يسيدي هو أتشيبين يجنا وان هم بليانة يا أدي أد بالدي سلام إلا بضع بقى وح كلام هم بليانة يا قفك سياسي أما قفك هو جامياء كرامة له waa oo kamuqda bulshada dhexdooda ninkii abtiga ahaa ee qabiyatire ee garaabay ee waxa la yahay sheegay ee khaladkii sheegay isagana waxaan u dirayaa hanbal iyo waxaan leeyahay abti aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay waan kugu ogaa garashada aad iyo aad waan kugu ogaa garashada ni waxa tahay garasho dheer leh ninkaaga gartay baa tahay inuu baayac mushtariyo oo wuxuu baayac mushtariga ka soo helo ee faa'iida waxaan arkay alaabad u soo dirtay dadka abaaraha iyo sixir bararka iyo oo noogu timi magaalada Burco aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waxaanan Ilaahay kaaga barayaa baayac mushtarigaas aad wadaa inuu noqdo kii hirgala أمير دالا كان أنت هسان كداف وحشل يتحد لي وسيرك هري حنانة حولة وسيرك هري حنانة حولة يوحو دلع عين سو كذي لبض حسب معارض ويري وحويان يعني هو قام بيلبان وضدك بلشد الرئيس سومال لان آني هايسن isagoo bulshadii ka dhigaya beelo horta waxaan u sheegayaa aan Saciid Sulub oo ah wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha waxaan u sheegayaa horta labadan hoggaamiyeyaasha labada xisbi madaxweyne doonaya adiguna waxa doonaysa wasiir aniga waxaad igu tiri maalin maalmaha ka mid ah hadduu Cabdiraxmaan soo baxo wasiirka wasiirkaygu waa banaanka de horta waa baanu ka wasteenahayne adigiiba afkii lagaa falay afkii lagaama falayne waxa weeyaan waa lagu soo kalifaya nimaan isba waxa ahayn ayaa ku soo kalifaya oo kooranaya hadal waxaan ku leeyahay hadalkaagu waa inuu yeeshaa milgo waa inuu qiimo yeeshaa waa in markaad hadlayso aad birmageedho yeelata midna waad ku waalatay waxaad ku waalatay ninka Cabdiraxmaan la yiraah war Cabdiraxmaan isagu madaxweynu doonaya wasiir dooni maayo hadduu wasiir doonayo dee muusa bulshada intaa leeg muu hogaamiye waxaad leedahay hogaamiye maaha waa hoggaamiye waa ninka bulshadaad arkaysay
taageerayaashi min bari ilaa galbeed aad indhahaaga aad ku arkayso ya halka waxaan ka oranayaa afar kelmadood hadaan u hoggaamiyay horta waxa soo daday umay soo baxeen masaladii aad ka taba nin uu boo mareegto halka ay ka murugtiyo mahadhida daweeya hadii mala ragnool yahay ma qawooho waan idhi ma geynada darka u xiray ma guurtada u sahan tagay tala ka murkacatiya may eegi maayo cabdiraxmaan waayo waxaad u muuqatay sida cadceedu u soo baxdo ayay hoggaamintaadi u muuqatay siciid wasiir buu doonayaa dheg hawdhiga waabwaabiskana anaa ku filan waabwaabiskana anaa ku filan siciid waxaan leeyahay reerka markastaad hadashaba waxaa jiraa reerka ayuu reerkiisa ayuu sidaa odhan waayey war ninka reer uu dhaafay qarannimo ayuu hoggaaminayaa siciidoo nimaanad gaarin hankiisa aanad iyo halku higsanayo aanad gaarin marka lagu soo kalifo yaa kala reeb reerka aad iyo cabdiraxmaan intaa horta waa iga dardaaran waxaad kalaa tidhi labada sannadood waa khasab labada sannadood khasab maaha adigu dadka ku khasbi maysid adiga iyo muuse way idin ka dhammaatay laba faaltuu baa tihin yaa hadna waxaa tahay wasiirkii hore xanaanada xoolaha meel maanta saxeexaaguna ma shaqaynayo aamin hawaalane wixii aad dhufdhufanaysay dhufdhufatay yaa ha kugu soo noqdo iimaanku waxaad tidhi meyd bay ka yaaceen adigaa sheegta oo qirtay oo dadka bulshada ka hor qirtay oo yidhi kulmiyana waanu leyn jiray waddanina waanu leenaa si aanu u leynani xukuumadda dadkaa laysayna ka qayb baa tahay mid waxayd maalintaad lahayd raggii la dhaawacee xabadaa lala dhacay aad lahayd jiingadaa idin jeexay ee hablaha beerka laga garaacaya uu damiirkaagu ku tusi waayey nin waxaa tahay damiirka ka dhintay aad iyo aad baan uga xumay mar haddaan odaygaagii ahay horta xaal waxaan ka siinayaa hoggaamiyeyaasha labada xusbi ee afkaaga uu kaaga dhacay waxaan xaal siinayaa cabdiraxmaan beeshiisa oo markaad hadashaba uu iyadana afka kaaga dhacaa tiraa beeshiisii buu xakamayn kari waayey anaa intaba xaal siiyey mar haddaan odaygaagii ahay waayo dambaay ibadayo dee waxaynu nahay isku faamili baynu nahay oo aniga daniyo ka haysataa madaxdaadina ah suldaankaagii baan ahay wixii aad dhinto ee dadaa horta anaa xaal siinaya manis waxaan arag nin idhaahaa sistamkii aan ku jiray dadkay laayeen ee raallida aan ka ahaa ayaan soo qaaday oo anaa waday oo aniga bannaanka keenay waxba maad keenin xusbiyadii mucaaradkaabaa arrintaa waday waa la og yahay in markii lagu tukanayay masaajidka tabliiqiyiinta lagu yidhi war iskaga joog warkeeda waanu haynaa in ragoo dhammi isugu kaa yimi inaad doonaysay intaa doonaysay intii laadlaadmada ahayd inay ahayd sidaad kaga soo baxdayna waa la ogyahay waa tii go'ah funaanadda madaxa laguu saaray kii wii wax kaa celinayay in hablaha iyo nimadaba kaa celinayay waxay ahaayeen cabdiraxmaan beeshiisa ee kugu guntaday ee dhagxaanta isu dhigay waa la hubaataa markaan intaa dhaafo horta taa wax laala waxaad ka tartay ma jirin waxaa kalaad ka hadashay cali warcade waa nin mas-uula waa nin ummaddiisu iyo reerku yahay u dhex tegi karaa
oo wax ka dhaadhicin kara oo u ergeyn kara oo diwaanka u tagay isagoo oo la taliya madaxweynaha ah inta markaan dhaafo maalinta lagu riixiyay xabaalaha maalinkasta soo qaato cali uu taagnaa cali ciidana ma eegin ciidana ma arag horta ha isku xuqin nima aydan isgaarin oo waxaana isugu xuqin dee wax weyn ninku waa ninka reerkiisa waxa ay dan u tahay nabadgelyadu adiga iyo Muuse Biix ay ka talinayaan xisbiyada mucaaradka xilbaay ka saaran inay nabadgelyadiina ka taliyaan adigu waxa tilmaamay dhawayto xabaasha marka aad ka timi waxa tii dhalinyaradii halkaa joogtay ee malaayiinka qof ahayd waxaad ku sheegtay inay yihiin garac waxa tii waa bilaab waa garac kuwii daraata laga qabtay burcana waxaad ku sheegtay tuug war haddaanay kala dambeyn jirin horta adiga iyo Muuse miskiina ma joogi karo wadanka nabadgelyadiina ayaa laga talinayaa ilaahay inuguma keenay haddii qallaas dhaco waxaan sida wadkayga u hubaa inaan labadiinuba aydaan joogayn wadanka ee sidii Qadaafi dhalinyarada aad ku lahayd waa garac iyo kuwaad lahayd waa tuug ee la xixiray yaa inaan dhex joogayn waan hubaa taana intaasaan ku dhaafay waxa aan kuu sheegaya meel allaalo meel aad wax wanaagsan wax xun mooyaane wax wanaagsan aad qabataa ma jirto waxa aad ku hadashaana waa maraad dadka reeraha kala dhex saarto ataa waa sida waa sida kan wacaynkan reeraha faraha kala bax ka qaad reeraha mar haddii xilkii hore kaa dhammaado reero maanta la kala qaybinaya ma jiro yaa anigu waxa dhowaana waxa iman doonta wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhisida daaqadda in dad wanaagsan loo magacaabo oo dowladdan soo socota ee mucaaradku inay rag wanaagsan u magacaabaan oo adiga adigu waxna maad qaban waxa aad qabataa waxa weeyaan dadka sida laysugu lisawn marka waxaan ku leeyahay Siciid Furwo waxaanad qaban iyo wax ayuunba jiraa waxaana qabtay nabadaana qabtay kan kale anaa waday wax laala waxaad wadi ma jirto xumaanta waxaan ahayn iyo xinjira fajaas yaa dadkuna waxay ku yaqaanaan reer Burco nin bari dhaweyto xamar ka soo shacbaxay oo giridhi la yidhaah ayaa horta lagaaga yaqaanaa Burco yaa waa giridhi maashata markay hadliisa waxaa la yidhaah kii giridhi masaa'i baa ku dhacday hadalkaagii dadku markay fahmi bo waayeen waxay yidhaan giridhi yaa masaa'i baa ku dhacday yaa maxaa helay masi giridhi buu yidhi odaygiyo maqaasaa la yidhi maswaadana yidhi masaa'i baa hashay hadalkaagu horta markaa hadlaysa waa inaad milga yeelataa waxaana tahay adiga iyo Muuseba waqtigii nagu dhammaaday Muuse ayaa ku qortay Muusena waqtigiisa way dhammaatay adiguna waxaa tahay wasiirkii hore xilkiisa dhammaaday yaa waxa weeyaan waxa weeyaan marka intaa ka gudbo oo intaa aan dhaafo waxa weeyaa marka intaa aan dhaafo Siciid adiga ay yiri oo ood weyna ka yiri qofkii aniga ila hadla ama dadka imaaga yaa way dhintaano waa la waayay safarkii u dambeysay ood weyna tagtay waxaad ku tiri meelaha dadku leena samaana arag dilkan aad ku faanto jaadaa sheegtay waxa weeyaan waa la
dad badan oo hore oo murug muhmal ka jiray ayaa isku cadaysay waana lagaala xisaabtami doona waxaan hadalkay igu soo ururinaya ya horta hadaad hadasho aan u baa ku diyaaro jawaabtaadii aan u baa ku haya soomaad galan waayo mar hadii dee aan suldaan ku ahay odagaagina ahay cid ka qabanaysa dadka aan u baa jira ya waxaan ku leeyahay didibso afkaaga xiro kala guur baa lagu jira yaan lagu kalifin muuse yaan lagu kalifin ya afkaaga hayso haddaad berita hadasho anaga subaxnimadaan hadlayaa